Hard work is a key success too. Okay. Key in it. Shaqo. Haddii qof shaqo adag aata. Bilaash xayti hadaan ahayn. Dhalinyarada maanta maalmaha waxyaabaha ku nacay waxa kamid ah oo ay ku jiraan kuwa aniga aan dhalay. Laziness. Wahsiga. Jiifka. Haddaad isku aragtid inaad tahay nin madaala ah oo socda oo dadaalaya sifooyinkii looga baahnaa entrepreneur waa leedahay. Ka faa'iidayso. نصيب درادة كوشيريا سفلا سهل لا ده والله وش غيسنا دمر عمل وش هو سبقها هلو دمر كبحدا هالولاية ما يوفي عيني هاي قبل كنا سكرين ميس ما يحوس هاي دي مين إنه قوقان دي تنا هاي حير وحير بقول سدين الجوز هاي دي مشارك وحير ونفسنا يسال نفتا الجود دي ده هذا اللي سأركتي أنا شقب بدن تهاي إيش الشقة يا ديك مر ولا بوحة كوجرت الشلة إنه ما عندك في عناد هدي أردت هدي هو جرتوا، إيش كاس هدو هو جرو، ترين كاسا، دينية، عقليها، وحون هدا الدم عزت هاي والله هاي ستها، because it problemكم حواي entrepreneur سي سوا محي، ما problem solving، مشكلة إن لحليها، هدا مشكلة ده نحلين كرتيد معناه لو حواي جناع سجاجي بوم the rest is story، don't stop keep walking هدا الآن سده، مقالة دي الدنتي هذا ميت سويرو هدي اللي قرأ كورن. dowladda waxay soo saartay go'aan ah in aan dhaqaaqi karin xabsina ku xukumantahay 20 iyo 2 sano xabsi ah tahay 20 jir ah tahay hadda adiga waana kaas dambi waxa lagu helay oo lama arag lama maqal xasaweynaysa qofka caadiga inuu jiro surgal laakiin dadka qaar kood ilaahay u fudeyay maxay aan isii mid qaana don't stop keep walking maxaa u sawiran waxa go'aankaas dadka qaatay ilaahay subhanahu wa ta'ala tiisa weey wax diiday ma jiro bari dawladda ku xukumisay in mucaarad inta lagu kiciyo maxabiis oo xabsi laga sidaa adiguna aad sidaaba baxdidba weena dhacday over and over maalinkasta waxaan ku aragnaa 40 sano nin xirnaaya dhaxas la wareysanayo 40 banaanka markuu soo baxay saw aragtaa noloshaada la yiri saaxiibi thanks goodness بس وانا بحي قرحضة حوجة عاصماتك كم مغل منك 40 years سوغات إسو 20 على قليل سمتينا 60 سمتين وجلا مركو صوبة حميد كالنا محويري انتو بناكو صوبة حويري هدو مسلم يهينو حلية الحمد لله هدي كالنا دي وحي عبودي ومبولو حلية مكتسونا الحمد لله مشكلة مالي ها اسكوة توشيس لكن the point يوكد حي محاوة وانا يفصدي next يوكفكرا ولي الله سفر كهداد جوجلي نورتينا هروس سعتي سفدي والله لا ناو وحروينا كسر قبل قبل مرك فاينلي وابا لوينان دوناي قفكي إلهي دايو وابا كوري دون تاي وحنا وابا بورن دون تاي واري ما يصير هرت ورها كاهر أوكي لا بد أن نصور أديك كوتا لا لكن سفر كان إن سيدنا وقاعد ويفي عنده نكان انتربنور وي شيء غير كوي sawiro sidee tanjirta waa tanjir meel fadhiya kaliis fikiraya ciyaalka biilkooda aan ka fikireynin caruurtu ay kacday tobanaan xiro agoon ay furan yihiin daqliga bishii ay xisaabiyaan qoloyin kale waxna aan laga fikirin cimradii xajkan u dhaxeeya wardiguna saas u wado biil iyo wax kalena aan laga fikireyn bas simple ka fikir nolosha nooca uu ku jiro ninkan odaga ah gafurkiisa ma aragtay waa ka qorsheey laga dad arkay inaad aragtay fiican lahayd waxa uu ku raran yahay waa dokumentiyada shirkadda dadaal uma yaro by the way soo qorxeen fiir suudka waxa uu ma jiro suud dadku ma dhaxjiro qofku ma dhaxjiro meed salaawa abarta waxay tiri ma taqaanaa waxa wadid lama yaqaan joojore ah edeb yaan shaxmade way sidoo waa ka joogtijaa gacan tambal fiir la ugu dhaadi wax diiday ma jiro dhabanka in looga dhufto because wama dalika ala allah bi aziz inuu ka fakado laakiin ayadu waxba lama نورال واي هذا كوتا لا ودورن كتا مني ودك كوتا سان ما هني ودك كوتا مسلمين أو كجرا ودك مسلمين ودك كأن ها مسلمين واي لكن واحد كل شيء جاي بوت كالس خلاص تنتهى أنت لفتي جاي you don't trust anyone نفتح على قفلك وآمن ميس is that clear تهرك على إنك وآمن ميس no أنت مش على قفك السوق يصير أما شركتك لا يكاري حرن تهاي لما تجاري جونت حاجة يفير مك أرض باتهاي ما أنت سفر كواكن سي سلام أرض باتهاي نقص شقارة مهما هكود دكان انتربنور نقص جود كجذب فيلانثروبيست نقص ضد كعاوي صدق به هيروين أساس أبغون تعاوي هدف كلوس على غاية وهالكس وطبعا أنت إن أنت فريستو ترى هذا وكاس
dad ku dayayto saaso Soomaali ma jiraan hadda oo nool xamri kulli jooga Soomaa Soomaali kulli jooga Soomaa meel baa laga heli karaa adigu ma gaari kartaa ha wali war kale fiican ku sheegaya oo adiga si gaar ah safarka intay u soo galeen half kamida laga yaabo inaad ku kafar gareen kartid meesha iimaanta jooga half sawta dhurufta meena saacidin iyo ilaahay qofkii kaashta kuna dadaala fursadaha aad haysataan especially entrepreneurship key hore ma aha ka xog saaris digital economy allo socda digital economy waa inaad ka faa'iideystaan illi waliba dhurufu waa jiraan laakiin hadda marka la eego adiga fursada aad haysatid fursad aad iyo aad qaali ah weey wadankii ka soo baxay dhibaatada dowladnimadeenii oo sii hagaagaysa wadankii oo isu sii furfuraya shan sano hadda kadib ah way ka sii daraysaa adiguna shan sano hadda kadib ah dhowr ilaatin jiraata sodonkaagi inaad gaarina suuragal what's the point adiga iskala markii moodan innaga moodan kuwii hore u khalad laakiin waxa ugu weyn ood ku dadaalaysa ee ka maqnaa ku sheego shahaado maaha xirfadna maaha family ya qowmina maaha ilaahay inaa ka baridid 4.5 ka 0.5 uu kaa galay inuu 1 ka dhiga maaha xataa muu baahni halka arrinay muhiimkeed ku dadaalaysid ka sokow ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalkiisa waxa weeye mindset shift in a sense kan fail ku jira intaad u tagtid dina cabdisaad aa iga sixi dooneen right click intaad ku tidaahid edit dheh bedel fail qaldanaa ku jira magac qaldanaa failkaas loo bixiyey oo ah magacaas maxaa waaye ilaahayna badbaadiy badbaado bulaalid kuma jirtaba badbaado waxaa ku bedeshaa bulaalid bum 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 inta meelna israa insha allah aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan galaynaa wixii su-aalaha.